Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Saleeman Ciise Axmed Xagle Toosiye ayaa gaari ambalaas ah iyo sidoo kale dawooyin iyagula socda ambalaaskani ku wareejiyey cisbitaalka guud ee Gabiley. Wareejinta ambalaaskani ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wasiiru dowlaha macdanta iyo tamarta Soomaaliland, barasab xigeenka gobolka Gabiley, isuduwaha caafimaadka ee gobolka Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley, iyo sidoo kale agaasimaha cisbitaalka guud ee Gabiley. Ambalaaskani ayaa ahaa mid uu gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley, ay si ballaadhan ugu baahnay. Hadalladii munaasabaddan iyo wareejinta ambalaaska laga jeediyeyna waxaa ka mid ahaa Ilaahay baan mahadlay, mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka. Waan maanta kala wareegnay ambalaas cusub oo casri ah oo ugu talagalay gobolka Gabiley inuu ka shaqeeyo, ugu daaqay oo aada iyo aada runtii baahi aad loo qabay, maadaama muddo sanad ku dhow ubaha ambalaaskii hore shil uu galay daraadii loo burbursanaa. Wasiir, waanu kaa guddoonnay. Aada baan niga guddoonayaa furaan ugu wareejisaan anoo ka wakiila wasaaradda qeybta caafimaadka ee gobolka. Aad baan ugu mahad celinaa ciddii keentay ee inanta keentay ambalaaskan iyo wasiirkoono gobolka baahi badan qaba ogaa ku soo wareejiyey. Aada baan uga guddoonay. Waxaana ballan qaadanaa inaan ambalaaska ilaalino oo darawalkaa loogu talagala loo diyaariyey ee ilaalinayo loo dhibo qof fasuula oo gobolka baahi badan daboolaya, waayo maadaama ay halkani wadaa taraaga tahay shilku inta badan uu ka dhacaa. Markaa shooyinkan ambalaaska markaan u baahno waxaan ugu dalbanaynay wajha ka wajahale. Waxaan halkan aada iyo aada iyo aada idinka mahadnaqanaa oo xukuumadda Soomaaliland xisbiga gudoomiye iyo mas-uuliyiinta maanta noo keentay ambalaaskana daba taagana casriga ambalaas keliya maaha, awal ambalaas baa la keenay. Maanta waxa weeyaan waa dhakhtar guuray, waa dhakhtar guuray oo dhoolli. Waxaanu idin leenahay xagga toosiyey, waxaan uga mahad celinay sidii wanaagsanayd ee uu xisbigu kulmiye iyo dowladda uga ololeeyey, ayaanu uga mahad celinaynaa. Ujeeddada ugu weyn ee kulan safarkan waxaa waxay ahayd in wasiirku ku wareejinayay gobolka caasimadiisa Gabiley, cisbitaalkeeda guud, ambalaaskan iyo daawooyin la socda xukuumadda xisbiga kumiye iyo xisbiga kumiyeba. Waxaan reer Gabiley ugu mahad celinaynaa sidii sharafta lahayd ee ay noo taageereen, codkana noo siiyeen. Markaan intaa ka gudbo, waxaanu idiin wadnaa oo idinku wareejinaynaa ambalaaska casriga ah aad aragtaan oo qalabkiisa u dhan yahay, gaari cusuba dawadiisa saaran tahay, ayaanu idinku wareejinaynaa. Ugu dambeyntani ambalaaskani iyo sidoo kale dawooyinkani ayaa waxaa la wareegay barasaab xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdi. Ambalaaskan waa leedahay wasaaradda caafimaadka cisbitaalka guud ee Gabiley. Waa xamse cabdirashiid sheekh diris, warlaliska caalamka bulsha TV Gabiley.